sheeko xigmad leh farqiga u dhaxeeya hanka weyn iyo qofka hanka yar. Hadda ka hor waxa la yiri laba nin oo saaxiiba misana isku aqoon ahaa ayaa shaqo xamaal ah ka wada dalbadeen garoonka diyaaradaha. Kadibna labada nin ee saaxiibada ahaa waxaa lagu yeeray bal in laga wareysto aqoonta ay u leeyihiin shaqada ay doonayaan inay qabtaan. Mid walba mar ayaa lala yeeshay wareysi gaar ah, kadib waxaa lagu yiri jawaabta naga suga. Maalmo yar gudaheed, mid waliba waxaa loo soo diray warqad ka socota xafiiska ay shaqada ka wada dalbadeen. Haddaba labadii nin mid ka mid ah waxaa loo soo diray warqad sidan u qoran: waan ka xunahay adigu ma tihid ruuxii aan raadinaynay oo shaqadan ka soo bixi lahaa, sidaa awgeed codsigaagii ma aqbali karno. Midkii kalena waxaa loo soo diray warqad ah sidan: ambalyo, codsigaagii waa la aqbalay, waxaadna tahay ruuxii aan raadinaynay, beri toolana waad bilaaban kartaa shaqadaada, mahadsanid. Intaa kadib labadii nin ayaa is-horaystay oo midkii codsigii la diiday wuxuu saaxiibkii ku yidhi: waa nin yahow, waa tan isku aqoon iyo isku xirfad ahayne ee sideed ku dhacday inaadan lagu qaato, inaad adna lagu qaato, anigana la iqaadan waayo. Arrinku markuu intaa marayay waxay labadii nin go'aan ka qaateen bal inay ku laabtaan xafiiskii si ay u weydiiyaan wax, midna lagu qaatay midna lagu diiday. Ninkii wareysiga ka qaaday wuxuu ugu jawaabay sidan: waxaan markii horeba raadinayay hal shaqsi oo u qalma shaqadan, sidaa awgeed markaan wareysiga idinla yeelanay waxaan ogaanay aqoontaad shaqadan u leedihiin iyo waayo aragnimada aad haysataanba inay isku mid tahay, balse annaga shahaado iyo aqoon oo keliya dadka kuma qiimeyno, waxaase eegnaa hadba hamiga uu qofku leeyahay. Sidaa daraaddeed su'aalihii la idin weydiiyey waxaa ka mid ahayd: su'aal, waa maxay waxaad jeceshahay inaad noqoto? Midkiin waxa uu noogu jawaabay: waxaan doonayaa inaan noqdo shaqaalaha ugu wanaagsan ee ka shaqeeya halkan, sidaa awgeed ayaan u diidnay inaan shaqaalaysiino ruuxa. Hemigiisa ugu weyn uu yahay weligii inuu shaqaale u ahaado oo uu ka dhalicin. Sidoo kale isla su'aashan waxaan weydiinay midkiina, waxa uuna noogu jawaabay: waxaan doonayaa inaan noqdo duuliye bailot, sidaa awgeed waxaan u aragnay ninkan inuu yahay qof hansala leh oo laga yaabo shaqadeena inuu isbeddel wanaagsan ku soo kordhiyo. Taasi ayaa keentay in aan aqbalno codsigiisa. Haddaba hankaaga sare u qaad si aad waxaa diigsanay si aad u gaarto waa gaadhiga guusha. Ogow, hankaagu waa horumarkaaga. Weligaa hankaagii himiladaada dheere iyo meel saraysi hadafkaaga gaaryeel. Noole hankaago, rajadaada hawlgeli. Weligaa habsamad iyo ku dadaal husiimada, wax ku hiifo waad heli. Neceb horumarkaage intaad hayaan tahay, samirkaadke naftu hawlmay weydee. Ku ilaali horow socod, hayba waxaad ka dhigataa halkaad gaadhis leedahay, hiinna waxaad ka dhigataa cidda aad la heer tahay. Weligaa naftaadana ku hoggaami diinto, ha ilaawin islaanimo. Abwaan Cabdi Weli Xasan Jaamac ayaa sidaas inay yidhi.